magaciisu waa maxamed yare waxa uu muddo kooban ku yeeshay saameyn badan dadka amaanaya iyo sidoo kale kuwa dhiirigelinaya ayaa aada u batay asaagiisa wax badan ayuu dhaafay io sidoo kale inuu ka wanaagsan yahay ayuu tusay waxa uu xifdiyey maxamed qeybo ka mid ah khudbadaha uu hore u jeediyey sheekh xuseen cali jabuuti maxamed saameyntiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada khudbadaha uu xifdiyey maxamed isla markaana uu ka kororsaday aqoon ahaan sheekh xuseen cali jabuuti waxay ahaayeen kuwo qiimo badan maxamed ayaa codkiisa kusoo bandhigay khudbadahaasi hore uu u jeediyey sheekh xuseen xifdintiisa wanaagsan waxaa la dhacay isla markaana ku dhiirageliyay dad badan maxamed maadaama uu ku noolaa dhul miya hadda waxa uu qaadayaa waddo ka duwan waddadaila xiriirta xagga miyiga maxamed waxaa laga soo kaxeeyay dhulka miyiga iminka waxaa la keenay goob magaalaha waxbarasho ayuu dib u bilaabay maadaama nasiib uusan u helin yaraantiisai hadda uu yaryahay intaba in fasal uu dhex farhiisto haddaas haaggiisa ayuu wax la qeybsanayaa ogowse maxamed kaliya waxbarashada as-aasiga ee maadiga kuma eka inuu barto iyo sidoo kale inuu anba qaado waxbarashadan laakiinse ujeedkiisa ugu weyn waa in xoogga uu saaray xagga diinta si u qaado waddada wanaagsan ee sheekh xuseen cali jabuuti maxamed yare dad ya badan ayaa ku ammaaneen waddada uu qaaday ee wanaagsan maadaama asaagiis ama jiilkiisa uu u horseedayo wadda qurux badan asaagiis qaarkood waxay soo galaan barta tictooga waxay lumiyaan waqhtigooda waxaa ka faa-iidaysta kuwo kaleoo waqhtigooda hore si xun usoo beeldareeyeen waxay ku wajahaan suugaan iyo sidoo kale waxyaabo kale uo aan loogu talagelin ilmaha markay yaryihiin laakiinse maxamed intaas isaga waa uu ka badbaaday wax uu cagta saara waddo wanaagsan oo u ifinaysa xagga diinta wax uu noqonayaa sida maxamed hore uu u sheegay daaci markau weynaado haddana waxa uu tilmaamay inuu hayo waddadeeda maadaama uu hore u xifdiyay qeybo kamida khudbadaa hore u u jeediyey sheekh xuseen cali jabouti dadka qaar wiilkan waxay ku tilmaameen mid wanaagsan islamarkaana haya waddo fiican qof welibana waxau usoo dirayaa hambalyo la xiriirta inuu yahay shakhsi guuleysanaya mustaqbalka isagoo ku nool dhul miya ayuu qaato go-aan la xiriira inuu xifdiyey khudbadaa hore u jeediyey sheekh xuseen cali jabuuti dadka qaarna waxay leeyihiin wiilkan haddii xagga diinta xoogga lagu saaro waxa uu noqonayaa qof wanaagsan isla markaana qaadi kara waddada sheekh xuseen cali jabuuti dadka qaarna waxay leeyihiin wiilkan codkiisa yar waxa wuu ku matali karaa sheikh xuseen cali jabuuti marka loo eego xagga hadal jeedinta oo uu ka bartay shiiqa maxamed yare waxa uu qaaday waddo fiican sida dad badan ay tilmaamayaan waxaana laga yaabaa inaad tahay ama aada ka mid tahay dadka hore ugu soo hambaliyeeyey maxamed dadka qaar waxay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay in dhulka miyiga maxamed ay ugu tagaan si ay usoo booqdaan islamarkaana ay ula soo kulmaan laakiinse hadda asaagiisa ayuu wax la qaybsanayaa waxaana suuragalaa wanaageysa in dad badan oo asaagysaa a kudswaxaana suuragalaa in kuwa asaagiysaa maxamed ay ku deysadaan isaga wadada u hayo waxaana maxamed u rajeyneynaa mustaqbal ifaya iyo sidoo kale wanaaggiysa o u kordhaa maxaad ku xasuusataa maxamed adiga maxaase u rajaynaysaa mustaqbalka ku xirnow mar weliba sharmaarka mediya